ماتا وحان جوغنا اوني لو 11 فيفريي 2023 ولا ليال هورتا ادان رون اسكو شاغنو وح لغا بقى وحا جرى الهي با جرى الهي با لحشميا ام با وان لغا بقى الهي نوحو جعليه بلا اذن كي اني يغا اساغا اشمي ام با مارتي غسبي اسيان ام با اي كبقدان لكن بلا اذن ككلا ادو لميد كي سدافو ربيغو يحير كو ديوينو حكو بنيي ان النفط هذا بتباديسي دلكا بتباديسي ادو نس بتباديسي وال ار بي بيدو مالين والبا ما قفم بحريسا مالين والبا ما قفم بافق بنيسا مالين والبا ما ددم بيرينيسا مالين والبا وحا ويان رونتا دلكا كجيرا iyo waxa dalka sida loo kala boobayo iyo dalkan sida uu maqalmay umadan sida uu maqalamto warceeb maaha wardad umadda reer Jubuuti walaalayaal war talaabsada war naftu waa xabad quraata xabad buu ilaahay nasiiyey xabaddaas silcinina وردينا داوس العيسين لقري ورنفتينا حتى داوس العيسين يدلكي نوس العيسين لقري وروا شخصي وحاوس العيسين نلا هذا مس أمارتي إسماعيل عمر قيلي أو يساقوا بكلا يالا يالا إيان نسي العيي إيو أفر يساقوا قدر صدا أو أشقايا ما تأداو ذا كعدين معرر كرايو مال او تغنى مجرو ادوينو ككل حرين يعني وا اوداي لا نعي جيست افريكا وا لا نعي قربها وا لا نعي مال او تغو ما هيست اودان كلا قلقلو مدن اسماعيل عمر جيد اي علوشي سلا عيار علوشي سلا عيارا اودان كلا يالا اي لوغو علوشو يالا كا ودا بقتين علوشي سبلاغا لوغها يو كليه دافن علوشي سو اياد كبقنيسي او مالون والبا قباد نيقو قريا او مالون والبا نحريا إساق نصدق دانو نوليا وردال ير ترير جبوتي محان نهايستا ور عبسدا لغو أبو ري ور واي عبسدي ماتي إلهي با مسوا محاي عبسدا ولا ليال سلان كسركا war maalin walba war jaandaaranku isagu shaqeeya booliisku isagu shaqeeya militeerku isagu shaqeeya waliba wakwe wa afar qof oo jaandaar ka dhex sameystay afar qof oo booliisku ka dhex sameystay afar qof oo jaandaar ama booliiska jaandaaranka iyo isdaasta ka dhex sameystay inta kale maarata war umbeu keenan ma hayne wadanku ma shaqeeyaan waa basaasiin inta kale booliiska iyo jaandaarka iyo militeerka iyo gabiskooda geey wixii diray sidoo dhowada basaasiin أفر قف ما دا عدم مشارس كي قادة دلك وش قيسا إيو أفر قف أو إساقو أو درسا أو قلانا دو قطل طلاء وقلان فو يا دمجرو وقلان دلك أنا وحبا له قبن ودك أنا وحبا له قبن دك أنا رجبي تحو له قبن وقلان اسماعيل عمر قلي سكتر تشا يو تلكي سكتر طلاء دك ويا أو دك قصة تبتمو كان ناصو حد كان ناصو بساس كان وروحن والاقا بحا war bila aadanku dulmiga uu diiday umada reer Jubuuti anu dad markay ka hadlaa Somaliland iyo Soomaaliya waa yaaba Ethiopia markay ka hadlaa anu madaxaan qabsada war anaga dhibaateysan maanta nuu meemlay Jubuuti Soomaaliland kuwa suuq qaraaf iyo isku dilay iyo kuwa isku dilaya war shaleex problem kuwa Ethiopia isku dilay shaleex problem dabaa anagu taayadayada aan ka baxno dhibaatada na haysta war asku nimaano dhalinyarta reer Jubuuti war hooyada Jubuuti asku nimaano aabaha Jubuuti asku nimaano war sistemkan gumeysi uu dhaafay sidan gumeysi way dhaaftay war sidan waa doqonnimo way dhaaftay war sidan nacasnimo way dhaaftay war sidan bilaa aadanimada waxaan ka nahay
هاس هاس تحتاني بكسي النهاي ورسيدا نولك مهاي سنة دقالي مجرو تعالي مجرتو مشارة مجرتو وركورا مجرو بي مجرو كان يا وحبا كوس نوشي وزمن كي و 2023 و فيفري 11 2023 بساكو نوشي شقا مجرو دالكي سلابو و تاغين يهي ورقرن ورقرن بدبادن مجرو وردال كان بدبادنو war afar tan qof noloshoodi iyo qamrigoogi iyo jaadkoogi iyo dalka boob ma haya boob ma hayne war wadanka war looma hayo war ummada reer jibuutaas wada qabsano dalkan aan badbaadino war qarniga ku jirno qarniga loo adkeysto ma gumaysiye war levenu et sauver notre peuple et sauver notre pays c'est pas le moment حليجي لما جوجو ما تلز جميسين يوم الدار يجبوتي سلي مومون دو ليبرتي دال والبا وعكو دقال تمان حرية بكل دقال تمان ورقرني جاءان جوجنا رير جبوتي أجميسين تين بلايقا أتحافظة هور فريسي تين ايقا ورودن كينا انو باب باعي وحا عدانا يا ايق مال والبا واتاكسيلا مال والبا بس aadana xeerka doonan iska sameysanayaan meel walba dhalyartii shaqo ma jirto meesha qoraalka lagu wada caymada waxa geey waa booliis iyo jaandaran iyo wax askar umbaal wada qoraya musharaf ya idin lahayn wadna korrupsiyon jir waa intaan ba laga helaa iyo kaneeco iyo daqsi iyo biyalaan war wadna kan baabul madan ba joognay waran badbaadinno maxani aamusiye reer jibuuti محاد ديب نير دقي ما نف بين نقطة مالهم والبا انت سأو كم بولا هاي مارة تدلا انت سأو كفنا و انت سأو كنا قفنا ويسونا لانتا ورنو متون لا تت دون الاستوار ور مدى حيستوار كان قلنو ور انا دات از ما از از بدبادين كريان نغنو ور ودا كي ناسي ديشنو ور جاتا كاكا ور بانتا كاكا ور قبيالتا كاكا war xumaanta ka dheero war dalkan baan haysanaaye mustaqbalka carruurteena weeyaane war dalkan aan ku cano war gumaysigan Francisco noo keenay war iska bedelno aan bedelmanno dad aan noqono wax soo socda anigu ma arkayo wax noo soo socda ma arkayo war waddankeenni poorkeenni wuxuu noqday poor contraband buu noqday haddii khalas waa kontrabandii waxaad soo maraya boorkii waxaa soo maraya dad wixii alliya kontrabaad oo dhamma jibuuti soo mara war waddankii xeerkii buu ka duulay war waddankii reer baa maamulaya war dadkii reer jibuuti war wadaa kacno dalkan balbaadinno war maxaad aad sugisiin oo nii soo socda wad mooyaane maxaad sugisiin anuu wax aan saan u arkayo wadku imaado ku qaado bikaadus lagu tuuro mooyaane waxa akalaa sugisiin aad experienced oo nolol aad jibuuti ka sugishid ma arkayo oo tan Ismaaciil Cumar Geelay iyo RBB meeshay joogto war dalku wuxuu noqday nin kasta meeshu hayo inuu sun doono ka yaalo war qadiiba loo qaadanayaa magaca xaafadaha loo qaadanayaa shaambadiiba xaafada loo qaadanayaa maxay ka kala hebel baa qaata lagu leeyahay hebel baa la dhoofay shaambadiiba lagu leeyahay hebel baa sidan kale warqadihii la tagay baa lagu leeyahay hebel baa biro qufushay baa lagu leeyahay u dhoofay Paris u tagay hebel baa directoradii baa joogin baa ciyaaraya business iyo Dubai iyo balaa iyo kulu kala jira hebel baa xaq iyo xiro haye Dubai buu tagay baa lagu leeyahay kanjuru tu imaanay iska suga isaga shaambadeeye isaga saxiixay war wadankii wuxuu noqday waa iska wada yeeshay wadankii meel walba war wadanka waxay qofku markuu dhoofo mid baa ku xigayay ama mid baa gabar baa ku xigaysay oo saxiixaysay apparently mu si joogtay intuu shaafku imanayo sheefad adjuwaama ku xigto dadka wuxuu ugu sii kala fasaxaysay meel walbaba wadanku liin buu lahaa xeer buu lahaa war ummada wadankan maalin walba nala qaadayo maalin walba nala xirayo maalin walba jaandaara kunu siduu doono nigaa yeelayo maalin walba booliisku siduu doono kaa yeelayo maalin walba SDS-tu sidee doonta ka yeelaso war dalkana badbaadino khayr baan i rajaynayaa.
السلام عليكم وصالح على عيسى.